madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sagootiyey 180 qof oo deeqa waxbarasho ka helay dalalka Suudaan iyo Ethiopia. 180 qof ee deeqa waxbarasho helay waxay isugu jiraan ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee magaalada Garoowe ayaa lagu sagootiyey dadkaasi deeqaha waxbarasho helay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahana Saciid Soona. dowladda Puntland waxay qaadatay qorshe cad oo lagu horumarinayo waxbarashada, waxaana si loo xoojiyo dadaalka ardayda dugsiyada sare waxbarasho lacag la'aan loo dira kuwa wada gala kaalimaha ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga. Sanadkan wasaaraddu waxay sheegtay in deeq waxbarasho ay heleen 413 arday, 180 ka mid ah ayaa munaasabadan loo qabtay, waxaana sagootiyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sanadkan waxaa deeq waxbarasho wasaaradda waxbarashadu ay siisay 413 arday, kuwaas oo iskugu jira gudaha dalka iyo dibaddiisa. 425 ayaa ah gudaha dalka, 288-na waxay waxbarasho u doonanayaan dalka Suudaan iyo Ethiopia. Sidoo kale waxaa iyana aanu arday u diri doonaa hadduu ilaahay idmo dhowaan dalka China, ardaydii dalka kaalimaha hore ka gashay qaybtood kuwii doortay Jain and Indiana, waxaanu ka rajaynaynaa insha allahu raxmaan iyo raashiyada. Sidoo kale dalka Masar 40 arday ayaa u sharaxan oo weli jawaab rasmiya aan laga helin. Nashaad Ibrahim waa gabadhii ugu sarreysay gabdhaha dugsiyada sare ee Puntland ee sanadkan. Waxa uu hirgelay hamigeedii ahaa inay caafimaad ka barato mid ka mid ah jaamacadaha dalka Suudaan. Waxaan aad u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo opportunity qaar iyo siisay arday aad u badan oo tiradoodu gaaraysa 413 arday, siisa fursad ay talentigooda ku muujiyaan, fursad ay naftooda ku express gareeyaan. Annaguna maadaama aan nahay arday turjumaysa Puntland, waxaan ballan qaadaynaa inaan noqonno dad ambassadors u ah waddankooda, inaan noqonno dad image qurux badan ka bixiya waddankooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa ka hadlaya faa'iidooyinka ugu waaweyn ee laga helo deeqaha waxbarasho ee loo diro ardayda ugu sarreeya dugsiyada sare ee Puntland. Marka runtii ardaygu markuu scholarship helo faa'iidooyin badan baa ku jirta. Marka ugu horreeya sharaf buu ku helaa, waa sida kan oo kale, waayo tartan buu ku helay recognition koo. Midda labaad, ardaygu wuxuu ka helaa faa'iido dhaqaale, waad ogtihiinoo jaamacadaha ama si scholarshipyadu waa qaali weeye. Marka ninkii mar hadduuba helo tacliin bilaasha, waxa weeye waa xag dhaqaale, faa'iido dhaqaale weeye, oo halkaas waa faa'iido dhaqaale la yidhahda. Midda saddexaad, wuxuu helaa faa'iido buu ka helaa, xirfadeed buu helaa. Markuu jaamacadda galo, dadka halka jooga saynis bay u badan yihiin. Marka inoo soo noqdeen waa dad xirfad yaqaana, injineeraa soo baxaya, waxaa soo baxaya kuwa ma garanaysaa hadeel bil dhaktaraa soo baxaya. Ardayda la sagootiyey waxay deeq waxbarasho ka heleen dalalka Suudaan iyo Ethiopia. Qunsulka Ethiopia u fadhiya Puntland Asmalash ayaa goobta ka sheegay in Ethiopia ay ka go'an tahay caawinta walaalahooda Soomaaliya. yahagaritun aqin bafakada matan ya gorobeet hagaroj bataleya Soomaaliya undumochachin awoodi aan heli karno walaalaha iyaga reer Soomaaliya inaanan ka hagranayn oo ku dhinac taaganahay batechala aqin sidagif makoyato itaawakaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u mahadceliyey dalalka Puntland ka caawiya deeqaha waxbarasho sida dalalka Suudaan iyo Ethiopia, waxaana uu ku sifeeyey saaxiibka dhabta ah ee Soomaaliya. Soomaaliya saaxiibadeedu waa badan yihiin. Dowladda Soomaaliya ku tilmaamay inay saaxiib yihiin waa tiro badan yihiin, laakiin saaxiibtinada dhabta ahi waa midda maanta arkaysay. Hadda waxaa ka arkaysan kara statistics-kii in 185 lagu bixiyo. Waxaan tusnay marka inay waajib tahay in 185-taasna lagu base gareeyo merit iyo ardaygu dadaalkiisa wuxuu kula yimaado. Laakiin cadaalad positive discrimination waxaa la yidhaahdo, cadaalad dhanka kalena la eego dee iyagana 110 la siiyo dhalinyaradaas dadaashay, laakiin aan helin baa laga yaabaa inay la tartamaan kuwa Garoowe buusaasay jooga. Waxaan idiin sheegayaa
aan aaminsanahayna inaysan dhicin inaba hale ekaatay arday isagu inta waxbarasho xaq u yeeshay la duudsiyey. dalalka deeqaha waxbarasho siiya Puntland oo soo badanaya sanadihii dambe waxaa ka mid ah Ethiopia, Sudan, Masar, India, Ruushka iyo Jeynaha. Socodsona Puntland TV, Garoow.